dhawaan ayay ahayd markii barnaamijka shaashaa ka warbixiyay muuqaallo muujinaya hooyooyinta ah oo ka cabanaya gabaad ay ka hoos galaan dhibicda roobka xilli ay curteen roobkii deerta. Hadda waxaa arrinkaasi ka damqaday walaal Muslim ah oo lagu magacaabo Xasan Buundo, waxa uuna bacaha roobka u soo marsiiyey barnaamijka shaashaa ka yar hooyooyinkaasi dhibaataysan. Waxaana ka mahad celiyay deeqdan bacaha hooyooyinkii la gaarsiiyey. Shaasha waa mahadsan tahay, iyo Axmed Buundo waa mahadsan yihiin, bacdi Xasan Buundo iyo Shaasha waa mahadsan yihiin, bacdi ii soo dhiibtayna waa lay keenay, waa mahadsan tihiin boqolkiiba boqol. Waxaan u baahanahay cidii walaalahay aheedna si dhaqsida badan roob waa bilowday in bac loogu keeno, anigana waxaa kaloo ii weheliyo ogniga codsanaa gargaarka ii samayseen in aad iigu soo gargaartiino. Cunugta ii garabteena xataa habar ma qabto, oodi ma qabto, agoon waa qori oon ku socdona ma haysto. Lamadaas qori ay iida ii ka kawsiyaan ku socdo, haddaan dhaca xataa meeshay ku agtahay. Mugusaasi dhaqsadu badlan in iigu soo gaartiin walaalahaygana bacyaha laaga soo geersiya u baahana, ani waa ii keentay, waa mahadsan tihiin boqolkiiba boqol. Shaashaa wixii iigu soo dhiibtay Xasan Buundo waa lay keenay, magac alla magan rasuulaatii meeshii ka oomintiin ilaahay aniga waraabiy waa ii gargaarteen, ilaahay anii gargaaro. Dhaqsadu badan waxaan u baahanahay Shaashaa iyo Axmed Buundo wixii ii soo dhiibteen waa ilaahay keenay, waxaan iga baahanahay haddana walaalahayga haddii bacyaha u keentiin oo diriska ilaa roob waa bilaawday u baahan yihiin in anana qori laysoo dedejiyo si dedeg oo dhaqsada ah. Waanan iga ballan qaadinaa rabaa alaabtii way soo dhiibay Xasan Buundo ii soo dhiibay oo Shaashaayiisi ii keenay. Magac alla magan rasuul waa mahadsan yahay, wixii dhan waa way oomanahay. Habadka laga waxba nagu taraysaan sida dhaqanaa soo gaaro ilaa hubkiisana qaar gadaashiisana qaar meel ka fulhaynin allah naga siiyo. Cusubna waayo waa mahadsan yahay boqolkiiba boqol, isku mahadsan yahay. Intas mari intas noo mari hadaanas noo maraayo alxamdu al shukru shaashaagiisi isagada qaar allaha siiyo. Shaashaagana waa ku mahad celinaa magac alla maqalsa. Shaashaagana wixiis isaga qaybi oo iigu soo dhiibi waa ii keeni magac alla maqalsa. Midigtiisas iigu keeni haddaagna midigtooda ii saari lamadoodayna waa ku mahad celinaa magac alla maqalsa. Madaxa barnaamijka Shaashaa Keer Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa ayaa ah shaqsi inta badan ka shaqeeya caawinta iyo garab istaagga danyarta Soomaaliyeed, iyadoona bacahani la gaarsiiyeyna ay qayb ka tahay garab istaagga uu muujinayo Shaashaa walaalaha dhibaataysan. Xamdawukar Xasan Xamdidool, Raadiyo ITV Ga City, Johar.